adduunka waxaa jira jasiirada loogu yeero jannadii iyadoo loola jeedo quruxda, bilicda iyo muuqaalka raaxaysiga leh ee alle u sameeyey. Maldives waa jasiirad madax bannaan, waxay ku taallaa koonfurta Sri Lanka iyada oo dhacda badweynta Hindiya. Waxay ka kooban tahay 1200 oo jasiirada yaryar oo muuqaal ahaan dhuudhuuban iyo sanduuqyo ciid ah oo meelaha qaar ku teedsan, taas oo qayb ka ah quruxda jasiiradda. Marka kor laga eego waabiyo dhexdood, waxaad arkaysaa goob yar oo badda ku dhex taal, laakiin marka aad ku soo dhowaato waxaad xaqiiqsanaysaa ahmiyadda ay Maldives leedahay. Waxay ku fadhidaa dhul gaaraya 510 mayl oo u dhiganta 820 kiilomitir iyo 80 mayl oo u dhiganta 130 kiilomitir bari iyo galbeed. Isku celcelis jasiiradahaas waxay ku fadhiyaan in ka badan 200,000 oo isku wareega caasimadduna waa Mali. Waxay ka mid tahay meelaha uu Ingiriisku gumaystay, waxay si xorriyaddeeda heshay 1965. Maldives waxay aad ugu dhowdahay biyaha, waxayna halis ugu jirtaa in biyuhu ay qaadaan xilliga baddu kacsan tahay ama duufaanuhu ay jiraan. Waxaase laga sameeyey taxadarro dheeraad ah oo xilliyada laga dayriyo cimilada, waa laga daadgureeyaa dadka meelaha qaarkood. Dalkaasi waa dal ay dadkiisu haystaan diinta Islaamka, waana dalka ugu yar dunida Muslimka. Waxaa diinta Islaamku ay gaartay 1953-dii. Markii ay Islaamnimada qaateen, salaadiinta dalkaasi waxay go'aansadeen in aysan aqbalin faragelin shisheeye. Hase ahaatee, Boortaqiiska oo jasiiradahaas gaaray kana samaystay xarumo ganacsi, waxa uu isku dayay faragelin dhanka diinta ah, taasoo sababtay in 1973-dii dalka laga saaro kacdoon shacab oo ka hor yimid awgii. Haddaba sheekada xiisaha leh ee dalkaas, bisha Ramadaan laba ogola in goobaha laga cunteeyey ay furnaadaan. Inkasta oo dal lagu dalxiiso uu yahay, haddana dalxiisayaashu way ku qasban yihiin tixgelinta sharciga dalka u yaal. Ma jiro sharci ka reebaya in hoteelada dalxiiska ay ku sugan yihiin ay ku cabbaan kuna cunaan waxyaabaha ay rabaan. Sida taariikhdu xusto, waxaa jasiiradahaas gaarsiiyey diinta Islaamka Abu Barakaat al-Barbari oo shaki la geliyo dhalashadiisa. In badan ayaa aaminsan in Barbari uu ka yimid Marooko, kuwa kale ayaa aaminsan sida magiciisa ka muuqataba in uu ka tegay Soomaaliya, gaar ahaana Berbera. Inta badan cimiladu waa 76 ilaa 86. Waxa uu leeyahay dalkaasi bad xeebtiisu bacaad qurux badan eeba ku manaystay, waxaana ka baxa geedaha, qumbaha iyo dhir kale oo geeda indhaha u roona ay ku jiraan. Baddu waxa ay leedahay kalluun aad u badan oo noocyo kala duwan leh, waxaana laga cunaa cunno dhaqameed ay dalxiisayaashu aad u daneeyaan. Dadka ku nool dalka waxaa la aaminsan yahay inay ka yimaadeen koonfurta Indiya iyo Sri Lanka. Dadkuna waxay u badan yihiin qabiilka loo yaqaano Maldivian, inkastoo ay jiraan qabiilo kale oo ku nool, haddana waa laga tiro badan yahay. Luuqaddu waa luuqado badan sida Maldivian, Induu, Carabi iyo English. Qarniyadii hore jasiiradda waxaa booqday ganacsato ka kala tagtay Malaysia, Madagascar, Indonesia, waddamada Carabta iyo China, waana sababta luuqado badan ay uga dhaqan galeen goobahaasna ay u noqdeen kuwa ahmiyad gooniya leh. Inta badan dadka dalka ku nool waa reer miyi, waxayna ku nool yihiin jasiirado yaryar oo ku xeeran dalka Maldives. Qiyaas ahaan 20 ka mid ah jasiiradaha waxaa ku nool 1,000 qof midiiba, waana beeraley iyo kalluumaysato. Dhaqaalaha Maldives waxa uu ku tiirsan yahay kalluunka, dalxiiska, samaynta doomaha, dhoofinta khudradda iyo qumbaha. Jasiiraddan waxay leedahay goobo dalxiis oo aad looga shaqeeyey qurux iyo bilicna leh. Waxaa laga dhisay guryo gaagaaban oo loogu talagalay soo jiidashada dalxiisayaasha, waana goob inta badan qorraxe ay ka jirto, adoo arkaya in biyaha korkooda laga dhisay goobo raaxada loogu talagalay. Dhismayaasha hoteelada oo ah kuwa si casriya loo dhisay waxay qayb ka yihiin bilicda iyo ilaha dhaqaalaha. Dastuurka dalka waxaa la meel mariyey 2008. Waxyaabaha dastuurka ku qoran waxaa ka mid ah qofkii aan Muslim ahayn in uusan noqon karin muwaadin dalka u dhashay. Calanka Maldivesna waa calanka turjumaya Islaamnimada. Dhanka siyaasaddana, dalku waxa uu soo maray mixinado siyaasadeed oo aad u badan tan iyo xorriyaddii, waxaana hadda ka jira doorasho qof iyo coda. Musuqwaa uu jiraa, mase ahan mid faraha ka baxay, mas-uulkii lagu qabtaana xabsi iyo dil ayaa lagu abaalmariyaa sidii hore ugu dhacday qaar ka mid a madaxdii dalka soo martay. Madaxweynihii ugu horreeyey waxa uu ahaa Ibraahim Naasir, oo dalka xukumayay intii u dhexaysay 1968-dii ilaa 1978-dii. Waxaa ku xigay Maamuun Cabdulqayuum oo talinayay intii u dhexaysay 1978-dii ilaa 2008.
madaxweynaha saddexaad ee dalkaas soo maray waa maxamed nashiid oo ah madaxweyne shacabku ay doorteen waxa uuna talinayay 2008 ilaa 2011 hadda talada waxaa haya ibraahim maxamed oo noqonaya madaxweynihii afraad ee dalkaas soo mara gebi ahaan jasiiradahan waa kuwo ay ka socdaan howlaha ballaarinta dhulka oo meelo badan oo biyaha loo samaynayo in ay noqdaan dhul caadiya oo la degi karo waxaana fuliya shirkado waaweyn oo Maraykanka iyo Yurub laga leeyahay.